بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفى وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول: ماذا أجبتم؟ قالوا: لا علم لنا، إنك أنت علام الغيوب. عشر كي نعاو حكب الله من هي آية بقول يسقالات من سورة المائدة وحمرو كوي كان دون آية اللبي إي تبناد إي كمدة من سورة الأنعام وحوك كومي دون اللبي إي تبن آية دو كمدة سورة المائدة إي اللبي إي تبن آية دو كمدة سورة الأنعام أفري اللواتن كآية دو بعشر كي نككومي دون. قال تعالى: واذكر حس علي النبي يوم ما لنت يجمع الله الله وصوكل من دونه الرسل الرسوشة وصوكل من دونه الله سبحانه وتعالى أو فيقول مركو صوكل مي سؤاشا ويدين أيوه فيقول الدين بورنا أيوه ماذا أجبتم محل إذن كأقبلي محل إذن كيالي محال إذن كأقل هذي. قالوا: وحيرهن وتحقق الوقوع ودعدون تا لا علم وحقاذية لنا أنك نومسونا ندتك نودر تا وحي نقا أقبلين يا وحي نقا ديدين ما أقوي سيدا ربتا حقيقة إنك أذيك إباء أنت أذيك إباء علام الغيوب وحن نقا مقان وردن الله علم جبذا أذيعة سيدا سيرهن وحلي النبي قبل واحد وشيكته ما لنتا للسؤال دانه الويدين دانه رسوشي إلى دريب الويدين يا فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين رسوشي إلى دريني والسؤال يا كوي الله دريني والسؤال يا ماشى الرسوشي بالويدين يا يو إله وحولي هاي محي دادكو إذن كأقبلين وإذن كأقلادين محي سيدن كديدين. جواب كي رسوشي بحسي وحوها لا علم لنا لا علم لنا وقاذي مليهن كمور قبنا أرنتا سيادة معنى هذا وحبب مؤقين ما ويؤقيهن إلا الرميي إلا الديدة ويؤقيهن ولو لغي عبا إني سنسورتا قلا هين انت ركوب رسمي ايو حيان انت الرميسيو انت الديدي لكن إني دادنا الرميي دادنا الديدي واقيهين ولجدد وحي تهي وحي ليهين مركا كوباد وتواضع تواضعوه إيه إذا بسشو إله لغي إذا بسنا ايو إله محمحو هاي وحو الباء علم إسبيد إساء كسر رئيسه ما وفوق كل ذي علم عليم أسرع كسرى، مرك إذا بسنان وح، لبو وحي مارت كعذر الدارتين ويدنا الصحة، أنا بظاهر ككلي أنا أقوله، نحن نحكم الظواهر والله يتولى السرائر، هذا قال لكن ضمائرتي يا قلوبتي يا وحي اللي قرينا يي يا وحي اللي موجين يي جملة وتفصيلا يدوك تهذو، جملة وتفصيلا بعض ولا سعته، سداوة. سيدا سيقول الجيدان ما هانا وحببا كما أغين معنى هذا ماها واذكر حس أيها الرسول الكريم رسولك شرفت له أونكاك أشيك يوم ما لنتا يجمع الله الله صوكل من دونه الرسول الرسوشي بل صوكل من دونه رسوشي هدين لك يعني وددك مرخاتك هددك لغو مرخاتك عيين يغنى ولا صوكل من أيه فيقول الدين بورنا ماذا أجبتم محال إذن كأقبلي ولا إذن كأقول هذي أيها الرسل رسوشا لدريم محال إذن كأقبلي قال وحده لا علم وحقاذية لنا أنك نوم السغنان يعني محمها علم أن كوكو بينا مجرته إنك هذيك يبو أنت هذيك يبابا علام الغيوب وحمقا والشهادة وحموغضة لبضب هذيك كو علم بضن وعلام علام كاسي مركا وحوايه وعلم ماشي وقدم بيسي أديك عليه
واذكر حسيها رسول الكريم إذ قورتي قال أويري الله إيب يا عيسى عيسو عيسيه ابن مريم مريم ويل كذا هايو اذكر حس نعمتي داقضي عليك دوش هذا أنكو قدقي وعلى والدتك هويدانا أنو قدقي كور كذا بل قلد إيا داقضا حسبا لويري نبي الله عيسى هذا وحى النبي اللي ويري أون كاغا أشيك نبي الله عيسى مركو على الله هدلي ويري ابن مريم ويري ويقع عيدي بكبح عيسى أحيد ادعوهم لآبائهم يكبح يسوع أبابا مله أبل يده يسوع مله مركا وحجر الله سبحانه وتعالى واحد ويا دبل عيسى واحد ويديسا إنه كشكريه نعمة يدقه إله سيء نعمة يدق ذا إله سيء ويصاص عضم وترب ذيه أتبع فرب ذيهن هي النعمة هو يذا كرك يذا نقول نعمة نقبر واقعي وحلو قبر واقعي هو يدي وحكم ذاها فرت معجزة ذني بالله تمدو واحد دشي مولد كعيسى الرسول كي النبي قابي دشي وحين دشي بدون أبن ومعجزة يا بضموا مدك هلا حيابه لو قبر واقعي سورة وحانك صومرني آل عمران نبي الله زكريا مركو دقالين يي قل كذا مركو وقصو قلبة محمى هاي يدي يو مدعا لحلين وقتك سيساقا يضو حيستو وقوي من جري مركاسو ويدي يو مريم أنا لك هذا قالت هو من عند الله وحا إلهي كو أماني سبحانه وتعالى مريم وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين قف نوع عين يا حيد وأمه صديقة بصورة النفط هذا كسامر وحكم إذا هينال عمران كسامرني إلهي سبحانه وتعالى إنه طهري إن الله اصطفاك وطهرك على نساء الله واصطفاك على نساء العالمين ومضى إلى النور لا يدمر كودي ودم بأيضا لقدرت ويقفض لبنيت قفل الظهيري له في كاسيا حيد marka nicmada loogu galadeystay maryama korkeeda taasa kamida waxa kamida magaceeda quraanka inuu ku xusan yahay 30 jeer ka badan taasa kamida marka nabiga waxa lagu yiri bal nicmadaas nabiyullaahi ciise iyo hooyadii ilaahay siiyay ugu barwaaqeeyay uunkaaga u sheego uga sheekee baa la yiri wadkur xusayo rasuulul kariim bal xusa uga sheekee umadaada إذ قرتي قال الله يبويري يا عيسى عيسو عيسيه ابن مريم مريم ويل كذا هايو اذكر حسن نعمتي برواقضي دي الدقضي دي قلضي دي عليك دشاد أنكو قدقي وعلى والدتك هو يدا كر كذا أنو قدقي إذ قرتي أيتك نعمتي باب اللابتين نبي الله عيسى الله قدقي إذ قرتي أيتك أنكو حوجيه بروح القدس طهران الروح ذيذا أنكو حوجيه جبريل كان يسير حيث سار مل الله ماشو أصعده بقول السعن جري لب تكلم الناس ضدك يا الله ليس في المهدي أذي قرد ربت يدبته يذا كجرتات ضدك الله ليس وحي قهري وكو هذا لينا في سورة مريم با إله كقور رمي إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة وإنك سوى مارت محمد هاي يكون مرني مركة استقي وضربته يدي كتيرة ومركة الله دالي يصدى أحد لي وكهلا وهل يأذيك ومارت محمد هاي نعمة لقو النعمة أذيك أقر مذوبة أقر مرتي كهلك وحل إله ذا سنك أما الدأذ أرد حيثة بين 30 و 40 كسال ليرا هذا أفرطن إلى صدن صدن إلى أفرطن دأذ أرد حيثة ليرا كهل ليرا هذا مركة مركة سنة ومركة رسول كاللغادي غي الدعوة دي الدين تقو باهيني يقودنا يي حل كاسي ساقا وقومك وقود بنا يي مركة سيدنا هيد وكهلا وحكم إذا وإذا علمتك مركة أنكبري الكتابة وح قريدة وح لقره الخط والكتابة قريدة آن كبري أما الكتابة كتابة دي أردن بان كبري توراة دي إنجيش سوسع تامركا وحي النقونيسا محمد هاي
kolkii hore intii cumuum loo sheegay haddana khusuus loo sheegay bay noqonaysaa, si gaar ahaaneed loo sheegay markii horena guud ahaan la soo sheegay. Waid callamtulkal kitaaba, kitaabkan goortii aan ku barayna, ka shukri walxikmata, iyo xikmada oo fahmiga ah iyo garashada iyo isaabada xaqa la asiibo iyo istikraajulxaqi, xaqoo lala soo baxo. Waltawraata, tawraadna ka shukri baali waa lagu baray, walinjiilina waa lagu baray. Intaasoo dhan waa nicmo iyo galad lagu baray. Wa id goorna iyadana nicmadaana ka shukri, takhluqu aad samaynaysa oo min atiini dhoobada, kayati tayri shimbir, suuradiisaoo kaliya qaabkiisa aad samaynaysay, biidnii aniga idankaygii ogolaanshahayga aad ku samaynaysay, oo fatanfuku aad ku afuufaysay fiiha tayrka, suurada dhoobada, suurada shimbirka aad u samaysay, aad ku afuufaysay biriixika adiga, yacnii neeftaada aad ku afuufaysay, oo fatakuunu ay ahaanaysayo tayran ee taa'ira, shibir duulaya, biidnii aniga idankayga. Wa tubri ulakma, waxaad ka shukridaa iyadana mucjizadii lagu siiyee qofka indhala'aanta la abuuro, intaad wejiga saa u taabato un indhuhu qac u dhihi jireen. Wa tubri u bogsiintii aad bogsiinaysay alakmaha indhoolaha, taasina ka shukri, waa nicmo. Iyo deeq eebowe, wal abrasa, kii baraska isagana lahaa maarta dhiiggu fasahaaday, intuu dhiiggu kala xirmay jirkiisu cadcadaaday, saa unbuu taabanay, dhiiggii baa isku furmay, jirkiina waaba isku soo ordayaa sidiisa caadiga ahaabuu ku soo noqonayay. Wal abrasa, kuwa barasyaalaha, biidni idankayga iyo ogolaanshahayga, kaas aad maaragta muxuu ahay aad ku bogsiinaysay. Wa id goorna xus, tukhriju lmowta, kuwa dhintay aad soo bixinaysay, biidni aniga idankaygii ogolaanshahayga aad ku soo bixinaysay. Markii maaragta muxuu ahaa mucjizooyinkan la siiyey Nabiyullaahi Ciisa, markay dhaheen wax dhintay ma soo noolayn kartaa, haa bal qofuuni tusa, ku shalay toola la xabaalay baa qabrigiisii la geeyey, ushuu ku dhuftay, ukhruj biidnillah, idinka ilaahay ku soo bax uu yidhi, furdudug waa soo baxay isagoo madaxa ciidda ku wata. Markaas waxay tiri, waxaani wax jira ma, maxaa yeelay shalay unbaa ka la xabaaliba, naftiiba inayna ka daba dhammaanin baaba laga yaabaa. Ee haddaad wax soo bixin karto qof dhintay, Saam binu Nuux soo bixiyeedhe. Saam binu Nuux waa imisaa qarni, waa imisaa kun oo sano ninkaa soo bixi, qabrigiisa ma taqaanin, haa igeeya sii loo wadaa qabrigiisii la geeyey, kan ma hubtiin inuu Saam binu Nuux qabrigiisii uu yahay, haa imisaa kun oo sanaa ka soo wareegtay, intaasoo kun oo sano. Markaasuu maarata muxuu ahay usha ku dhuftay, ukhrij yaa Saam binu Nuux biidnillah, idinka ilaahay ku soo bax, furdudug waa kan. Wadaadkii Saam binu Nuux ahaabaa soo baxay madaxa ciidda ku wata, sidii li ka soo foodhacay oo kale. Soo mucjiza la yaab le maah, marka dambe uu iska dhimanaya, laakiin waa mucjize ilaahay Nabiyullaahi Ciise ku xoojiyey. Wa waid goorna xus baalay nicmadayda ka fafto aan reebay oo bani israa'iila, israa'iil carruurtiisii aan kaa reebay canka xaggaaga, id goortii jiitahum aad ula timid oo bilbayinaati, mucjizaad markaad ula timid, kuwana sheegnayba ay ka mid yihiin. Oo fa qaala alladiina, wixii ay dhaheen, kafaruu, xaqa diiday, oo minhum banu israa'iilka ka mida, in haadaa waxan ciise uu la yimid ma aha ilaa sixrun, waa falfal, mubiinun oo cadw, sidaasay yidhiheen. Marka Nabiyullaahi Ciise waid ka faftu bani israa'iil, waa markii la damcay in la dilo oo laga takhalluso, markii la damcay ee deedna ilaahay badbaadiyey, ee ninkii loo soo diray shabahiisii ilaahay ku riday, deedna kii ay gowraceen oy dileen, taasi weeyaa waid ka faftu bani israa'iil canka id ji'tahum bilbayinaat, waxa lagu dilayay wax kale maaha, waa mucjizaadka iyo xaqa iyo risaalada uu ula yimid baa lagu dilayaa, taasaa lagu maagayaa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, kuwii gaaloobay baa waxay dhaheen, waxaan ciise u wato waaba falfalba, gebigoodaba falfal weeyaan, maba aha mucjize ee sheekooyinka maba ahaba. Wadkur xusa ayuha rasuulu lkarim, id qaala allahu, eebba goortuu yidhi, yaa ciisa, ciisow, ciisihii ibna maryama, maryama wiilkeeda ahayo, udkur xus nicmatii, deeqdayda, calayka, dushaada aan ku deeqay, oo nebinimada iyo rasuulnimada iyo abala'aanta lagu dhalee mucjizada tahay iyo waxaan soo socda oo dhan, wacalaa waalidatika, hooyadaa korkeedana aan ugu deeqay, id goortii ayyatuka aan kugu xoojiyey biruuxi lqudusi,
طهرانta ruuxdeedu jibriila tukallimu waad la hadlaysaayo annaasa dadkii baad la hadlaysaa fil mahdi darabta dhaxdeeda iyo dhabta hooyada adoo saaran oo shalay toola dhalatay wa kahlan adigii oo weliba gadmadoobaaho gaamuuray ayadana waad la hadlaysaayo dacwadii diintii baad baahinaysaa waid callamtukal kitaaba qortii aan ku baray wax qoridda aan ku barayna bal iyadana ka shugri oo ka mahad celi iyo walxikmata fahmiga iyo xaqa oo la garto iyo sawaabka oo la waafaqo waltawraata tawradaan ku baray iyo walinjiila injiil waadkur xusid goortii takhluqu aad samaynaysa min atiini dhoobada ka hay-ati tayri shimbir suuradiisa oo kale aad ka samaynaysay biidni aniga oggolaanshahayga eebbaa oo fatanfuqu aad afuufaysa fiiha suurada shimbirka u eg aad ku afuufaysay fii riixika adiga neeftaada oo fatakuunu ahaanaysay tayran shimbir duulaaya taa'iran hadday rabto meeshay rabtaxa meelaha iskaga dhacdo oo inagii soo marnayo shimbirta uu sameeyeyna waxay ahayd midda la yidhaah fiidmeerta la yidhaahdo shimbirka fiidmeerta la yidhaahdo dadka inta badan waxay u yaqaani kibillaa baa laga yaaba kibillaada shimbirta la yidhaahdo laba saac keliya wax aragtaa baan soo marnay fii suurati aali cimraan baan ku soo marnay laba saacadood qoraxdu markay dhacdo laga bilaabo ilaa hal saac bay wax aragtaa waagu markuu beriyo laga bilaabo ilaa hal saac bay wax aragtaa inta kale waxba ma aragto inta kale waxba ma aragto sida bini aadamkay u qososhaa shimbir yaab lahoo ka duwayo shimbiraha kale sida bini aadamkay u qososhaa sida dumarka bini aadamka dhiiggu ugu dhaco dhiiggu ugu dhacaalay dhiiggu yuu ugu dhacaa waxyaaba badan bay kaga duwan tahay shimbiraha kale marka shimbir noocaasa yuu sameeyey fatakuunu tayran ay taa'ira mid duulaaya biidni aniga oggolaanshahayga wa tubri'u lakmaha arag laawaha indhoolaha sidaaba lagu abuuray ama wuuba indhabeelay hal mar unbusaa gacanta u marina walalaac waagii beri we walabrasa ka baras kale isagana biidni hal mar unbusaa u masaxaya wadkur xusid goortii tukhriju lmowta kuwa dhintay aad soo bixinaysay biidnii aniga oggolaanshahayga iyo amarkayga aad ku soo bixinaysay waid goortiina xuska faftu aan reebayo bani israa'iila owlaadu yacquub aan reebay canka xaggaaga markii la damcayn lagu dilay lagaa faraxasho id ji'tahum goortii aad ula timid oo bilbayinaati wuxuu dilka ku mutay ee loo dayn waayeena waxa waaye wuxuu la yimid bilbayinaati mucjizaad cadcad iyo risaale iyo xaq faqaala aladiina wixii baa waxay dhaheen kafaruu xaqa diidoo minhum banu israa'iilkaa ka mida in haadaa kan ma ahanin ilaa sixrun falfal maahane mubiinun oo falnimadiisu ay caddahay waida waxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu bi wa birasuuli qaaluu aamanna washhad biannanaa muslimuun waxaa marka jiray niman xawaariyiin la yidhaahdo xawaariyiintaasi waxaa xawaariyiin loogu bixiyey tafaasiir badan bay culimmadu geliyaan niman cadcadoo qurqurux badan bay ahayn waa la yidhaah niman dhar cadcad qabana way ahayn waa la yidhaahdaa niman xirfadoodu ay tahay inay dharka ka shaqeeyaan oo dharka caddeeyaan oo intay dharka maydhaan bay dharka caddayn jireenna waa la yidhaahdaa qalbigoodaa nadiif ahaa oo xumaan oo dhan buu maaratay nadiif ka ahay oo qalbigoodaa sida nalkaa u caddaa iyadana waa la yidhi nimankaa iyagaa buu ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey nimankaa iyagaa wuxuu ilaahay ku ilhaamiyey inay alla rumeeyaan rasuulkiisana rumeeyaan baa ilaahay ku ilhaamiyey subxaanahu wa tacaala wadkur xus ayuha rasuulu lkariim id goortii awxaytu aan ku ilhaamiyey ila alxawaariyiina nimankii cadcada ama dharka cadcad qabay ama shaqadooduba ah inay dharka caddeeyaan ama qalbigoodu caddaana minuu rumeeya bi aniga i rumeeya iyo wa birasuuli aniga rasuulkayga i rumeeya ama iixaha waxaad cuskin kartaa nebiyullaahi ciise oo markaa nebi iyo rasuul ahaa yaa isagaa la soo mariyey iixaho inuu isagu marka u sheego dayb waxaa la yidhi ilaahay baa u waxyooday nebiyullaahi ciise markaas oo yidhi nimankan xawaariyiinta waxaad ku tidhaahdaa aniga hay rumeeyeen adigana ha ku rumeeyaan sidaasaa la weyna an aaminuu rumeeya bi aniga iyo wabirasuuli rasuulkayga qaaluu waxay dhaheen aamannaa waan rumaynay billaahi baan rumaynay wa bika adiga ciisaana waanu ku rumaynay wa bikitaabika injiilna waan rumayn
ee washhad markhaati noqo bianna annaga muslimuuna inaan kuwa hoggaansamaynahay kaas noga markhaati noqo sidaasay yidhiheen. wadkur xusa ayuha rasuulu lkariim id goortii awxaytu aan ku ilhaamiyey lilxawaariyiina nimankii xawaariyiinta ahaa an aaminuu rumeeya bi aniga i rumeeya haddii aan ahay rabbigii idin abuurtay idin lahaa idin maamulayey wabirasuuli rasuulkaygana rumeeya wabirisaalatiina rumeeya kitaabkii injiil ah qaaluu waxay dheheen aamannaa waan rumaynay ee washhad ee bow marakac biannanaa muslimuuna inaan nahay nooga marakaco nooga markhaati noqo ama ciisay ku wadaanoo washhad ciisa markhaati kac biannanaa annaga muslimuuna inaanu nahay ayib id goor qaala uu yidhi alxawaariyuuna nimankii xawaariyiintahaba waxay dhaheen yaa ciisaa ciisow ciisihii ibna maryama maryama wiilkeeda ahaayow hal yastatiicu rabbuka rabbigaa ma ka raalli yahayoo ma dooranayaayoo ma samaynayaa an yunazila inuu dejiyo calaynaa annaga xawaariyiinta ah korkannaga maa'idatan casuumad oo min assamaa'i samada xaggeeda inuu ka soo dejiyo casuumaddaas ilaahay ma yeeli karaa ma yeeli karaa ma ahan hadday u jeedaan ma yeeli karaa waaba gaalnimo hal yastadiicu rabbuka an yunazila calaynaa maa'idatan min assamaa hadday ka wadaan ilaah ma kari karaa hadday ka wadaan waa gaalnimo cadwa ina allaha calaa kulli shayin qadiir bayba ka hor imaanaysa tasi ka hor imaanaysaa ee waxay u jeedaan hal yastadiicu hal yarda raalli ma ka yah ow yakhtaaru ma dooranaya wayafcalu ma samaynayaaw ayib an yunazila calaynaa maa'idatan min assamaa qaala wuxuu yidhi ciise ittaqu llaaha war alla ka cabsada in kuntum haddii aad tihiinoo mu'miniina kuwa alla rumaynay haddaad alla rumaysan tihiin wuxuu ku yidhi nebiyullaahi ciise war ilaahay ka baq waxa wax lagu hadla maa inaad tidhaahdiin eebbow cunto noo soo sameeyo samada nooga soo dawlis inaad dhahdiin arrintaa waa laga fiican yahay waxaad hadda cunaysaan sow ilaahay idinma siinin ayib taasi edebi kuma jirtay ittaqullah in kuntum mu'miniin cudurdaar bay sameeyeen iqtiraaxoodii ay uga dhigayaan mubarir qaaluu waxay dhaheen nuriidu waxaan doonaynaa an naakula inaan cunno minhaa maa'idada iyo xeedhadaa ka cunno waa marka koowaadoo naxnu muxtaajuuna ila acaam baana horta cuntaan u baahanahay waa marka koowaad labo watadmaina quluubuna qalbiyaalahanagana inay xasilaan markaan helaanagoo markii horeba mu'miniin ahayn oo iimaanba nagu sii jiray haddana markii xeero ilaahay uu nagu marti qaaday samada nooga timaado markaa iyadana qalbigaa noo sii degaya oo waxaan helaynaa xaqiiqa yaan helaynaa saddex wanaclama waxaanu ogaanaynaa an qad sadaqtana inaad doorasho sheegtay oo markii horen been baan idiin sheegaya soo rasuul ilaahay ma ahayn ayib oo wanakuuna aan ahaano calayhaa xeedhadaa korkeeda min ashaahidiina kuwa maraka ah inuu ilaahay na marti qaaday oo casuumad samada nooga keenay taariikhday gelaysaa taariikhdaa lagu qoray taariikhdaa lagu qoraya nimanka dhowr arrimood baa lagu dhaliilay waa marka koowaade yaa ciisaa bay dhaheen yaa rasuulallahi yaa nabiyallaahi iyo ma ayna odhanin waxoogaa magicii bay qayaxeen rasuulka yaa ciisa bna maryam bay dhaheen waa midda labaadee waxaa lagu dhaliilay waxaa ka mid ah oo nimankaasi dhaliil ay ku leeyihiin hal yastadiicu rabbuk arrintaasi waa laga habboon yahay oo waa arrin laga fiican yahay wa midda saddexaad iqtiraaxan ay la imanayaan iqtiraax cala allaah ilaahay in maaragtay muxuu ahaaye lagu iqtiraaxo ilaah saa ma samaynaya saa ma noo yeelaysa in la yidhaahdo iyadana waa laga fiican yahay marka laakiin markii dambe cudurdaar bay u sameeyeen cudurdaar yay u sameeyeenoo waxay dhaheen afartan arrimood baan u jeednaa inaanu ka cunno waan baahannahay laba in qalbiganagu xasilo saddex maarata casuumaddana ilaah ka timid haddii la yidhaha waa la xasila oo sidii nimankii muxuu ahaayey bani israa'iilka ah ee malabcireedka iyo muxuu ahaay shimbiraha duban ay u soo samada uga imanayeen hadday nooga timaado dee ilaahay baan aad u sii maartay yaan u sii rumaynaynaayo usii xaqiiqsanaynaa waxaana ahaanaynaa kuwa markhaatiga ka noqda ee taariikhda ku qora yaan noqonaynaa taariikhday gelaysa wadkur xusa ayuha rasuulu lkariim id goortii qaala uu yidhi
الحواريون منك حواريين تها سيدي الك عد عدا يا عيسى عيسى عيسيه ابن مريم مريم ويل كذا هاي وهل يستطيع ربك قرك لو واحد جرتاه هل تستطيع مكرت أن تسأل ربك ربي قاينا أدوغو ويدي سعسو مدا مكرتا أيضا وقرك له هل يستطيع مكرايو يعني ما مارت محمد ميالية هل يستطيع ميالية ربك ربك أن ينزل إنو الدجيو علينا دش النذا مائدة عسومد من السماء عرك كتمد قال وحي النبي الله عيسى اتقوا الله لك عبسدا إن كنتم هدياتهين مؤمنين كو إبر مينيا إلهي كبقاو اقتراح إسكدايا قالوا وحيده نريد وحندونينا أن نأكل منها إنا وحكع نوابها النهي وتطمئن قلوبنا قلبي لها النقنا إلي حسلانو فيزداد إيماننا وثقتنا إلي ديننا كالسوني ذنذنا أي سي أدكاتو أو نعلم وليبنا أن أغانو أن قد صدقتنا إلى النور الشيكتيو رسول نمضان إيا رسالنا إيا ربي بأي صوت دريدا إن أذكر الشيكتيو أيضا سي حقيقينو أو نكون أنا هانو عليها ما إذا ذاكر كيدنا من الشاهدين هو مرقا كاينا نغنو قال عيسى وحيري عيسى ابن مريم مريم ويل كيداها اللهم يا الله الله معبود كأهايو إلا وعابود يا السماء للا وعابود يا يو ربنا يا ربنا ربك النو الله إن أبورتي إن ملكي إن مامولو أنزل دج علينا دوش النذا مائدة إله عسوبت نودج من السماء عركنا نقسو دج حيرا داس إي عسوبت داس وتكون واهات لنا نقع عيدا مال العيد نون نغطة أنك نجوغن إيه وقت أنا يسود دقي سجوجنا عيد بينون نقول يسايو ما أنت وافصح وهو البابا هاي ولا فصح يا عيد لتكذو أو إله لعابدو سيد عيده لتكذا كده جينا طيب عيدا لنا عيدا لأولنا كو نجح الرئي حد شوجة وآخرنا كو نقدم بين عيد يوم نقطه سي مركي ما أنت على جارو يجنا يعيدان وآية معجزة منك حقك كهاته تدل على كمال قدرتك أود هذا إلى إمارة لما استرنتها تسنيسة وارزقنا إبونا دونسي وأنت أذي إبانا خير الرازقين أحد وحديبة الله هو خير كبضا يا تحي إله يونس الدجوي إله والي حجيه فرطة الله إغحرية إله يوصف روه قال الله إبا وحيري إني أني إبا منزلها وسود الجنية ومرك كوبات عيسى وكب شعري صورت وسود الجنة لبا عليكم دشينا كسود الجنة فمن يكفر قفكي كالوبة بعد انتكد ومنكم إذنك إذن كمذو حيردي ككفرية فإني أني أعذبه وانعذابي والناري هو قفكا إساقا كفرية عذاب النارد لا أعذبه أنا عذابي إننا حدا نقفنا من العالمين ضدك أردن كم إذا مددك وقتك أتشوغي نبي الله عيسى مركي لحجيي أو اقتراحاتك وضي أوكينا وحمبراد أوكينا نبي الله عيسى واكا أقلاضي حق وجهت سدي مركز وإنتو ويساقاتي يدينا لبرك عدوتو كذي مركز تليفون كي ربي بوديري إلهي بالله الله إله وديار كيس ودي جدا يمكى ويحجيين وذكتها وفرتين أن كحر نهاية إله يصافرو يره إله يصافرو سيدا سوي النبي الله عيسى طيب إله واحد لي عيسى الله هذا وحير عيسى ضلب كاجي يه هاي إن أبركيشن كتصدر توان أقبلي وأنا سود الجنية مركان سود الجنة امتحان النقض أنت سيد هالشي النبي الله صالح وكله نبي الله صالح وكي كحجيين هل دقح النقص وبيه فرد دقح ما هل دلة قيل بعد دلة ما دقح ما هل دلة كره وحجوة يفرط إن لسكح روه فرما كده يسان مايا سكلا أنكور رمينه سكلا أنكور راعينه ما تشرو
hayo ma ii ballan qaadaysaan inaan raacaysaan oo ballanka iyo bukurta ma qaadaysaan? Haa, waaye xagu u jeedsaday waa kii maaratay laba ragcadood tukaday, ilaahay la hadlay, ilaah wada arkaysa waa la xujeeyey, dhagaxii ay cayimeen baa waxay maaratay mufasiriintu le waa fooshayba ciicsu u lahaa, yaa maaratay muxuu ahay ilmo iyuu bannaanka keenay, may hashii buu bannaanka soo dhigay. Hashii markuu bannaanka soo dhigay ayadana rimaygeedii 10 bilood baa laga joogaa, hal dhagax dhalay wax lala yaabo, dameera weyla dhala waa waxaan la arag sooma. Dayib, nimankii hashii ma rumeeyeen maya, hashaa u dhowaanina weliba leeyahay iska jira hashaas, walaa tamasuuha biso, waa kay hashiina gowraceen, hashiina ay gowraceen nabiyullaahi saalixna isku dayeen inay dilaan, ka isku dayeen, waxaa ka dambeeyey fadamdama calayhim rabbuhum bidambihim fasawaaha, waa ku dhacday. Marka wuxuu yidhi eebba waa soo dejinaya, laakiin imtixaanay noqonaysaa. Ninkii hasha muxuu ahaayey xeeradaa ka kufriyana cadaab hadda ka hor qof bini aadan aan la cadaabi bal la cadaabaya, xeeradii baa ilaahay soo dejiyey, casuumadii, casuumadii ilaahay xaggiisa ka timid qurux badana. Qaar waxay leeyihiin waxay ahayd yacni maaratay waxa la cuno oo bini aadan cuno oo dhan noocan kaga jirin ma jirin, waxaa ku jiray baasha la yidhaahdo kibista ama canjeerada iyo kalluun baa ku jiray, canjeera iyo waxaa ku jiray hilib caadiya, wax noocahoo bini aadamku quuto oo aan qayb ka ahayni ma jirin. Markii la soo dejiyey qaabka ay u soo degtay waxay ku tilmaamayaan mufasiriinta, waxaa la yidhi 4 daruurood dhexdood bay ku soo degtay, 4 daruurood, daruur waa ka hooseysay, daruurna waa ka koreysay oo wixii wasaqi waxaase ka ilaalinaysay, dar 2 daruurna geesahay ka jireen, say u soo socotay nabiyullaahi ciise hortiisa, tig haddii la soo siiyey nabiyullaahi ciise aad iyo aad buu u murugooday, waa iska baroortay, waa ooyey, wuxuu yidhi ilaahu raxmad ka dhig, ilaahu ha ka dhigin ciqaab iyo cadaab, allow ha ka dhigin, uu yidhi ciqaab iyo cadaab ilaahu ha ka dhigin, uu yidhi. Dayib, wixii ka dambeeyuu garanaa marka haddii arintii ay dhacdo la keenay xeedhadii, waxaa la yidhi ninku iska cuno iska ladaabta waxna ha kaydaysanina, bini aadan maxaad ku taqaanaa wax kaydaysi, waxaa la yidhaahda dhowr beri markii waxoogaa la dul qaatay maalintii dambe nin walba waxoogaa lafa xagga lamar, waxoogaa maaratay canjeera xagga geyso xagga lamar baa dhacda, markii dambe maxaa dhacay cadaabaa soo degay iyagiina wixii waa laga qaaday. Marka wuxuu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin, inta qur-aanka lagu sheegay ee ugu cadaabka adag 3 qolo waay. Qolada koowaad waxaa baan ku soo marnay fii suurati annisaa baan ku soo marnay, munaafiqiin bay ahaayeen, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, naarta dabaqada ugu hooseeyay ka gelayaan buu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala. Taa waa mid. Midda labaad waa middan hadda aan taagannaa, fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin, ama caalamka oo dhan ka dhig ama caalamkii wakhtigaa joogay ka dhig. 3, fii suurati mu'min ama fii suurati ghaafir baan ugu tegi doonaa, fircoon iyo ardaashiisii markii ilaahay maaratay ugu talagalay in la cadaabo, malaa'igta waa kii ilaah amarka siiyey adkhiluu aala fircauma aala fircauna ashadda alcadaab, cadaabka ugu daran geliya leh waa naarta haawiye la yidhaahdo, ba 3daba la isugu geynaya. Qaybta 4aad nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebiga yaa sheegay qaybtaasina waa dadka wax sawira, waa dadka wax sawira kuwaasi weeyaan. Marka kuwa wax sawira waxaa la odhanayaa axyuu maa khalaqtum, wixii aad samayseen nafgeliyaa la leeyahay, haddii ma naf bay gelin karaa, ilaahay baa naf gelin kare, ilaahay naf ka geliyaan waa la cadaabaya.
ilaa ay naf ka geliyaan, weligood waa la cadaabaya. Marka ashaddu naasi cadaaban yowma alqiyaama almusawiruun buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka afartaa qolo yaa ugu cadaab adagi ogow. Sawirka waxaa la ysku hayaa kamiradan hadda wax lagu qaadayo, wax lagu sawiraayo, waxyaabaha noocaas oo kaleeta, iyo hadda muxuu ahay kamirooyinkan iyo waxaan culummada qaarkood way ogol yihiin waxayna leeyihiin sawirba maaha, kuwaas sawirba ma aha. Culamada qaarna waa diidan yihiin ilaa lilmaslaxa, maslaxa hadday jirto ha, laakiin haddana maslaxa jirin maya, sidaasaa la leeyahay. Marka ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan cadaabayaa cadaaban hadda ka hor qof la cadaabin. Qaala ciisaa baa wuxuu yidhi ciise ibnu maryama, maryama wiilkeedaha, allaahumma yaa allow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, wuxuu isku daray muxuu ahay uluuhiye iyo rububiyu labadaba isku daray, labadaba ilaah baa lagu barya. Allaahumma yaa allow, macbuudkii isagu cibaado iyo mudnaa in keligii la caabudow, rabbana allihiina abuurtee awooddaas lahaayo, anzil daji calaynaa dushannada maa'idatan, casuumad soo deji min asamaai cirka ka soo deji, takuunu ahaata lanaa annaga ciidda noo noqota, maalinan ciidno oo maaratay fasaxa oo fantasiya la sameeyo, liawalinaa kuwa naga hadda jooga iyo wa aakhirinaa kuwa naga dambeeyaba, ciid iyagana ha u noqoto, wa aayatan mucjizad ha noqoto, minka xaggaaga ka ahaata, calaa kamaali qudratik, warsuqnaa eebowna dhuunisi, wa anta adiga eebba ya khayru raasiqiina, axad wax bixiya, allahu khayrka badan baat. Qaala allahu eebba wuxuu yidhi innii aniga munasiluhaa, waan dejinayaa haa oo maa'idadiya, calaykum idinka korkiinaan ku soo dejinaya, korkiinaan ku dejinaya. Haddaba faman yakfur, qofkii gaalooba bacdu intaa kadib, bacda inzaaliha, oo minkum idinka idinka mida, fa innii aniga ucadibuhu, waan cadaabaya waan naaraya cadaaban naarid, laa ucadibuhu aanan naaraynin axadan qofoo min alcaalamiina uunka ka mid ah. Meesha nabiyullaahi ciise intaa waa adduunkii bay ahayd, aakharaa la tegey, aakharo yaa la tegey. Nabiyullaahi ciise su'aal adag la weydiiyey, yowma yajmacu llaahu rusul fayaquulu maada ujibtu, waa inagii soo marnay. Nabiyullaahi ciise si gaara loo taabtay, waxaa lagu yidhi adiga miyaa yidhi aniga iyo hooyaday laba ilaah naga dhigtay. Nabiyullaahi ciise timihii baa xabad xabad u joogsatay, xabad xabad. Markaasaa inta maaragtay muxuu ahaay jirkiisa ka mida baa isla gariirtay naxdin darteed, naxdin darteed. Markaasaa jawaab cajiiba hooyaa badan buu markaa yuu ku jawaabay, wadkur xus ayuha rasuulul kariim, id goortii qaala allaahu eebba uu yidhi yaa ciisaa ciisow, ciisihii ibna maryama, maryama wiilkeeda ahayow, a anta adiga ciise amiya, qulta tiri linnaasi dadka, ma adaa u tiri bani israa'iil, ittakhiduunii iga yeesha aniga iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni laba ilaah naga yeesha, laba macbuud min duuni illaahi eebba sokeydi, ma adigaa tiri. Waa hadal aad iyo aad u adag, wa waxaa la yidhaahdaa khitaabu shadiidu lahja, waa khitaab aad iyo aad khatar, waaw ma adigaa tiri aniga iyo hooyaday laba ilaah naga dhigto, laba macbuudaho na caabudaan. Nabiyullaahi ciise jawaab qurux badan oo qaaliya buu ku jawaabay, qaala wuxuu yidhi subxaanaka, ilaah horta ceeb la'aan baa kuu sugan, ceeb la'aan yaa kuu sugan, wax ceeba iyo wax dhaliila iyo wax naqsiya midna ma lihid, waa qodobka koowaad. Labo, ma yakuunu tanziih buu marka hore ku jawaabay, ma yakuunu aniga iima cunnamo li aniga an aquula inaan idhaahdo, maa shay laysa uusan ahaanin li aniga bixaqin, shay inaan ku hadlo oon xaq u lahayn inaan ku hadlo, taas maba ii suurtowdo, mana ii cunanto, mana iga suurtowdo. Waa jawaabkii labaad. Wa wuxuu yidhi in kuntu haddii aan ahay qultuhu, kii yidhi hu oo
warka isaga ah ittakhiduuni wa ummiya ilaahini min duuni illah haddaan anugu idhi faqad calimta adaaba og faqad calimta eebow adaa og adiga yaa ogsoon maxaa yeelay taclamu waad og tahay maa fii nafsi aniga naftayda waxa ku jira siriya caadba waad og tahay walaa aclamu aniga se ma ogi maa fii nafsika naftaada waxa ku jira makama warqabaanu innaka adiga anta adiga eebow callaamu alquyuub baa tahay wax kasta oo annaga naga maqan iyo wax noo muuqdaba isugu kaamid weeyaan afar wuxuu yidhi maa qultu ma odhanin lahum iyaga ilaa maa amartanii bihi wixii aad ifartay unbaanu yidhi wixii aad ifartayna wuxuu ahaa an icbudullaaha war alla caabuda rabbii aniga rabbigayga iyo wa rabbakum idinka rabbigiinna aniga khaaliqayga maaligayga mudabbirkayga idinkana khaaliqiinna iyo maaligiinna iyo mudabbirkiinna caabuda intaasaanu idhi shan wa kuntu waxaan ahaa calayhim iyaga dushooda shahiidan mid xifdiya oo ilaaliya mid ilaaliya kaasaan ahaa maa dumtu intii aan daayimay fiihim iyaga dhexdooda intaan iyaga ku dhex jiray waan maaratay ilaalin jiray edab darro iyo asluub xumo iyo xumaan baan ka xifdin jiray xaqaana maaratay u sheegi jiray falamaa goortii tawafaytanii aad i qaaday dhulkaba iga qaaday kunta waxaad ahaatay anta adiga eebba arraqiiba mid ilaaliya calayhim iyaga dushoodaad noqotay adiga yaa ilaalinaaya wa anta adigana eebbow calaa kulli shayin wax walbaba shahiidunkii daalacan ayaa tahay haddaba in tucadibhum haddaad cadaabto kuwa iyaga haddaad cadaabto fa innahum iyaga cibaaduka addoommadaadii wey qofka maaliga ana milkigiisa suu rabuu u maamushaa wax kugu farigelinaya ma jiro laa yusalu camaa yafcal wey wuxuu alla samaynaya su'aal kama furna facaalu limaa yuriid wain taqfari haddaad u dhaafto lahum iyaga haddaad u dhaaftana fa innaka adiga eebbow anta adiga alcasiizu waxaad tahay alla awood badan oo addoommadiisa ka adag alxakiimu oo weliba maamul fiican baa tahay wey nebiyullaahi ciise aad iyo aad buu u murugooday markii arrintaasi la yidhi waa murugooday markaasuu isberi yeelay aad iyo aad buu isu beri yeelay waana hadal aad u adag wa haddii ciise sidaa la yidhi dadkii ciise loo diray maxaad u malaysay saa u murugooday qof adiga kaa sharaf badan oo kaa darajo weyn oo kaa qiimo badan oo ilaahay kaaga dhow haddii la canaanta maxaad u malaysay adi xaggee joogtaa meela joogta lama arko waad liidataawa wadka ruxus ayuuha rasuulul kariim bal ummaddaada uga warranid goortii qaala allahu eebbow yidhi yaa ciisa ciisow ciisihii ibna maryama maryama wiilkeeda ahaayow a anta adiga ciise miyaa qulta tidhi linnaasi dadka miyaad u tidhi ittakhiduunii iga yeesha aniga ciise ah iyo wa ummii hooyaday wa ummiya hooyaday ilaahayni laba ilaah iga dhigta naga dhigta ma adigaa yidhi min duuni illahi eebba sokaydiisa ayib sidaasaa la weydiinaya oo ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi ciise uu weydiiyey qaala ciisa wuxuu yidhi subxaanaka ilaahu waad hufan tahay waad ceeb la'dahay ma yakuunu ma ahaanayo ma cunnama lii aniga ima suurtoobo an aquula inaan idhaahdo maa shay laysa uusan ahaan lii aniga bixaqin xaq inaan ku hadlaba inaan idhaahdo ma suurtoowdo arrintaan xaq uma lihi inaan idhaah aniga hooyaday laba ilaah naga dhigtay inaan idhaahdo wax ii suurtoobo maah wax dhici karana ma ah xaqna uma lihi in kuntu haddii aan ahay qultu kii yidhi warkaa isaga haddaan ahay faqad calimta adaaba ogba oo callaamu alquyuub ah waabaad og tahayba taclamu waxaad og tahay maa fii nafsi aniga naftayda waxa ku jiraad og tahay walaa aclamu maa fii nafsika waxaad tahay oo fooqa kulli dii cilmin caliim wax kasta oo cilmi isbida adaa ka sarraysid walaa aclamu maa fii nafsika innaka adiga eebbow anta adiga callaamu alquyuub waxa maqan iyo waxa muuqda axday isugu mid yihiin baa tahay waxa adduun jooga iyo waxa aakhare jooga axday isugu mid yihiin baa tahay maa qultu ma odhanin hadduu markay isberi yeelay maa qultu ma odhanin lahum iyaga ilaa maa amartanii bihi waxaad ifartay maahane
waxaad ifartay inaan uunka gaadhsiiyo oo muxuu ahaa nicbudullaaha, taana waxaad ku garanaysaa anigoo dhabta hooyada iyo dharabta ku jira, yaa maarata muxuu ahaa innii cabdullaahi aan idhi, innii cabdullaah aataaniya alkitaab wajcalanii nabiya wajcalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xaya. Ani cibudullaah, ciise waxaan u cunamin iyo waxaan isagaba ka suurtoobin baa maanta la marmarinayaa. Waan soo marnay laqad kafara aladiina qaaluu ina allaaha huwa almasiix, suuradda naftigeeda ku soo mar, inay dhaheen muxuu ahay ciise isagaba wiilkii ilaahay, isagaaba ilaah. aayad kale laqad kafara aladiina qaaluu ina allaaha thaalithu thalaatha alab walibni waruuxu lqudus, waa soo marnay. Marka nabiyullaahi ciisena waa kan, maa qultu ma aan odhan lahum iyaga ilaa maa amartanii bihi, waxaad ifartay maahane eebbow, kaasina wuxuu aan icbudullaaha allaha la caabudo, rabbii aniga rabbigayga wa rabbakum rabbigiinna ah, in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi, baayaan soo marnay. Waxaan maraynaa lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabda lilaah wala almalaa'ikatu lmuqarabuun, wa kuntu waxaan ahaa calayhim iyaga korkooda shahiidan mid ilaaliya, raqiiban baan ahaa maa dumtu fiihim intaan iyaga la joogay, walamaa goortii tawafaytanii, atawafi arrafci wey qaadid ba hadda loo wadaa, markaad iqaaday kunta waxaad ahaatay anta adiga eebbaa arraqiiba alla ilaaliya calayhim iyaga dushooda, wa anta adiga eebbaana calaa kulli shayin wax kasta oo dhammaantii korkii shahiidun alla daaracanayaa tahay, wa anta calaa kulli shayin shahiid, in tucadibhum haddaad cadaabto fa innahum cibaaduk, waa addoommadaad. Laba isweydiinaysaa ma jiro, laba isma weydiinaysa. Wa in takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddan in tucadibhum fa innahum cibaaduk, habeen dhan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddaa celcelinaya, waa habeen dhan yuu aayaddaa nebigu celcelinayay. Markuu cishaa tukaday, salaatuleylka isu taagay laga bilaabo ilaa salaadda fajari laga gaaro, intaasuu aayaddaa nebigu celcelinayay, in tucadibhum fa innahum cibaaduka wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim buu nebigu celcelinayay. Ebow, haddaad cadaabtana waa addoommadaadii, adigaa milkida ee maamusha, saad rabtaad u maamulaysaa, bicadlika baad ku cadaabaysaa. Haddii aad u dembi dhaaftana, ilaahay bifadlika wa ixsaanika weeyaan, fa innaka adiga ebow anta adiga alcasiizu, alla awood badan oo addoommadiisa kaada alxakiimu, oo maamul wanaagsan baa tahay. qaala allaahu, eebbe wuxuu yidhi, haadaa kan qiyaamadiihi yowmu maalin weeye, yanfacu uu waxtarayo asaadiqiina kuwa runta sheegayay fi dunyaa sidquhum, runtoodii adduunyada yaa anfacaysaoo waxtaraysa. Adduunyada runtii la sheegi jiray iyo beentii la isaga digi jiray maantay waxtaraysaa buu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala, maantay waxtaraysaa. falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum, soo mar, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin, dadka muuminiintaha ilaahay rumeeyo alla ka baqo oo kuwa runta sheegaya la jirkooda noqda, runta sheegaya la jirkooda noqda. xadiidkii cabdillaahi ibni mascuud waa kii nebigu calayhi salaatu wa ina asidqa yahdii ila albir wa ina albira yahdii ila aljanna. marka qofku ka zuuli maayo inuu runta sheegayo xataa yugtaba cinda allahi sidiiqa, runta waxtarkeeda waatan maantaad haysaa. haadaa kani yowmu maalin weeye, waa maalintii qiyaamada, yanfacu uu waxtaraayo assaadiqiina kuwii runta sheegaya sidquhum, runtooda, runtoodii baa waxtaraysa, runtoodii kaasaa waxtaraysa. oo maxay leeyihiin oo ku mudanayaan lahum, waxay leeyihiin jannaatun bay leeyihiin basaatiin tajri ay soconayso, min taxtiha hoosteeda alanhaaru, webiyaalihii ay soconayaan hoostooda, afarta ahaa kii malabka ahaa iyo kii caanaha ahaa iyo kii khamrada iyo kii biyaha, khaalidiina iyagoo ku waaray, muqadiriina alkhuluud fiiha, jannada gudaheeda abaddan weligoodba, oo laga guurayn, laga dhimanayn, laga dhiboonayn, laga dhiboonaynin, ama dhexdeedan lagu dhiboonaynin. radiallaahu eebba waa raalli noqday canhum, iyaga xaggoodu ka raalli noqday, bisidqihim, sidqi iimaanihim, wa taacatihim, yacnii iimaankoodii iyo daacadoodii iyo wax oo dhan bay ku run sheegeen. radiallaahu canhum eebbaa ka raalli noqday.
waraduu canhu, ayagana way ka raalli noqdeenoo abaalmarintii eebbe bay iyagana ka raalli noqdeen jannooyinkaas iyo waxaa lagu abaalmariyey. dalika liman khashiya rabbahu, yaa helaya ninkii ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. dalika liman khashiya rabbah, dalika kaasi alfawzu liibaan weeye alcadiimu oo weynoo liibaanka weyne aysan jirinba. lilaahi eebbe waxa u sugan mulku samaawaati cirarka lahaantooda, walardi dhulalka lahaantooda, iyo wamaa fiihinna wixii ciriya dhul u dhexeeya. bal adduuniya aakhar wuu eebbe leeyahay, wahuwa eebbana calaa kulli shayin, wax kastaba qadiirun kii karawa. haadaa kan, qaala allahu eebbe wuxuu yidhi, haadaa kani yowmu maalin weeye, yanfacu asaadiqiina, kuwa runta sheegaya u anfacaya, sidquhum fi dunyaa, adduunyadii ay ku run sheegayeen. yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaaha biqalbin saliim, qalbi saliim ahoo nabad galay oo gaalnimo iyo shirki iyo shaki iyo xumaan oo dhan ka badbaaday iyo been kasay la yimideen. marka wuxuu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala, runtoodiibaa wax taraysa, sidquhum lahum waxay leeyihin jannaatun, jannooyin tajri ee qulqulaysa min taxtiha, hoosteeda alanhaar, wabiyaalihii khaalidiina, iyagoo ku waaraya fiiha, jannaadka gudahooda abaddan weligoodba. radiallaahu eebbaa ka raalli noqday canhum, iyaga xaggooda qof alla ka raalli noqday. maxaa ka maqan oo meeshii ugu sarraysay la higsanayeywa, waraduu canhu ayagana waa raalli noqdeenoo bimujaazaati illaahi wa hawaabihi, kaasay ka raalli noqdeen iyagana. dalika kaasi alfawzu liibaan weeye alcadiimu oo weynoo wax ka weyniba jirinba gebigiisaba. lilaahi eebba wuxuu leeyahay mulku samaawaati cirarka hanashadooday, walardi dhulalka, iyo wamaa fiihinna waxa u dhexeeyo dhan, ilaah baa iskale xagga abuurka iyo xagga milkiga iyo xagga tasarufka iyo addoonsiga buu eebba u leeyahay. wahuwa eebbana calaa kulli shayin, wax kasta idaylkii korkii qadiirunkii karawa. suuratu alancaam waa makiya, waa suuraddii lixaad tirsi iyo tartiibka qur-aanka markii la yidhaahdo. laga soo bilaabo suuratu alfaatixa iyo suuratu albaqara iyo aali cimraan iyo suuratu annisaa iyo suuratu almaa'ida iyo suuratu alancaam, suuraddii lixaad wa suuraddii lixaad weeyaan. dayib, suuraddan aayaadkeedu 165 aayadoodu wey waxay aada suuraddu uga warrami doontaa dhaqankii jaahiliyada, bay aada uga warrami doontaa. saa darteed baa culammada qaar ka mid ay leeyihiin, ninkii raba jaahiliga dhaqankiisii inuu ogaado suuratul ancaam weliba muxuu ahay qaybaheeda dambe ha akhri, taasaa aada looga garanayaa, aadna ay u faahfaahin doontaa. suuraddan xamdi bay ku bilaabatay. waxaa jira qur-aanka 5 suuradood oo xamdiga ku bilowda. suuradda koowaad aan soo maray suuratu alfaatixa ay ahayd alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuradda labaadna waa tan alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard, suuradda saddexaadna waa suuratu alkahf wey alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. suuradda afraad waxa weeye suuratu saba alxamdu lilaah, suuradda shanaadna waa suuratu faatir. shantaas suuradood baa xamdiga ka bilowda. xamdigaas ay ka bilaabanayaan xikmada ku jirtaa waxay tahay, haddii ilaah subxaanahu wa tacaala nicmo badan na siiyey, ma aad u fara badan, haddii ilaahay uu na siiyey oo nicmooyinkiisa haddaan tirinna xataa anaan koobi karin, waxa nicmeya deeqehe ilaah na siiyeyna xaggiisa uun ay ka wada timid, wamaa bikum min nicmatin fa min allah, macnaheedu waxa waaye waa tacliim iyo tarbiya wa nalagu tarbiyeynayo allahaas muncimka ee muxsinka wanaagga idiin sameeyey ku mahadiya, siduu isaguba naftiisa ugu mahadiyey, ama markuu annaga wax noo galo uu ilaahay ku mahadinaya. hadda cir la abuuro iyo dhul la abuuro iyo mugdi la abuuro iyo iftiin la abuuro, annagay dan noo tahay, waa nicmooyinka ilaahay na siiyey ka mid tah. cirba hadduu jirin maxaa korkaaga imaan lah? ilaa roobka kor ka imanayaa maaragtay muxuu ahay ilaahay risqiga ka keenaay, dhul wax soo bixiyaba hadduu jirin, wax soo bixiyaba hadduu jirin, iftiin aad wax ku fiirsataaba hadduu jirin, maxaa seed u noolaan lahay? mugdi mararkaad u baahan tahay inaad seexato sida habeenkii oo kale, ilaa iftiinun maaragtay kugu shidan ma seexan karti,
waa nicmooyinka ilaahay subxaanah wa tacaala. Marka deeqaha ilaahay idinkoo ka shukrinaysaan, ilaahayna tacliintiisa qaadanaysaan iyo tarbiyadiisa ilaah ku shukriya weeyaan. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله مقعي بان أبدأ وكب الله وعليه الرحمن نحريس قود هانيت نحريسنا يا الرحيم نحريسنا يا مدقار هانيت. الحمد مهد لله إبيا إسكالي أشاس الحمد ذا كجرتا وإنقي شاقني وحال أرنكرا أشاس وجنسي وعهدي واستغراقية صدح ذا والا أرنكرا صدح ذا وانا وحي كين إيسا أمان أردن إبين إسكالي أمان أردن eebbaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Waayo ammaan oo dhan waxa yeelan kara qof aan dhaliil barteed lahayn, nusqaan iyo ceeb barteed aan lahayn, yaa madxi iyo sifo wanaagsan oo dhan qaadan kara. Alxamdu mahad lilaahi eebbayaa iska leh alladii allihii baa leh khalaqa uumay assamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalkan muxuu aha isku wada daboolan allihii abuuray allahaasaa mahad leh oo welibana uunka u abuuray si ay uga faa'iidaystaan oo wajacala yeelay oo addulumaati mugdiyaala yeelay mugdiyaalahaasoo muxuu ahay mararka barhkood uga faa'iidaysan karo iyo wan nuura iftiin haddii aad maaratay xaqa iyo baadilka ku fasirtana iyadana waa suurtagal addulumaat dulumaatuljahli waalkufri waalshirki waaldalaalat way noqon kartaa waa nuur nuuru liimaani waalyaqiin iyadana uma aladiina wixii kafaruu xaqa beeniyey kafaruu maaratay beeniyey birabbihim rabbigooda yacdiluuna waxay la simayaan eebbe maa laa yaliiqu bihi waxaan u cunnabin bay la simayaan. Laftiga cadliga ah laba macnuu ku iman karaa, mid weeyaana way ka leexanayaan, rabbigiisaa ugu nicmeeyey bay ka leexanayaan. Ama yacdiluuna yusawuuna waxay la simayaan waxaan waxba ahayn bay ilaahay la simayaan subxaanahu wa tacaala, iyadana way noqon kartaa. Alxamdu mahad lilaahi eebbaa leh alladii macbuudkii baa leh khalaqa uumaya samaawaati cirarka abuuray linafcina inaan ka faa'iidaysanno wal arda dhulalka abuuray inaan ka faa'iidaysanno oo wajacala yeelay oo addulumaati mugdiyaale iyo wanuuri iftiin yeelay uma aladiina wixii kafaruu beeniyey birabbihim rabbigooda yacdiluuna eebbay ka leexanayaan ama yacdiluuna yusawuuna kayrahu ilaahay kayrkii bay la simayaanoo cibaadadiisii iyo xaqiisii siinaya. Huwa eebba alladii allihii weeye macbuudkii khalaqa uumay kum idinka idin abuuray min tiinin dhoobana idinka abuuray. Ilaahay waa allaha idin uumay ee dhoobo idinka abuuray. Abuuna aadan baa dhoobo laga abuuray, marka asalkeenni waa dhoobadaas. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. روبضنا أن لقى أبو ري يضر دحذي ذا أن لقو علينا إياه يضر دحذي ذا أن لقى صبحنا إياه للحساب والجزاء. طيب مرك أبونا آدم روبضنا لقى أبو ري وحل ليها وحيا حيد أي النوع أو دلك كم إذا مذا بديسا يلقى صوق هذا قيب سيدا درته جاء الخلق على قدر الأرض وحكمد قف عدبا كمد قف وحكمد جذودا قف وحكمد مذو أنا قميش وذلك أفريكان كي يلقى أبور ميل مذو دوبي ميلها اللي يده ذا ميلها ساكل أنا قنا لقى سوق هذا دوبا ذين. طيب مركا سيدا درتيد بهدنا لنعك لمركي لقى فيريانا dadku jaa calaa qadri alardi xagga midabka iyo muuqaalka keliya maaha, midabka iyo muuqaalka keliya maaha, xagga dabeecada dhulka waxaa jira meel adag baa jira oo gawaan oo xataa haddii la dabca qabriin lagu qodo aan la qodi karin. Dad baa gagtaa noqonaya oo sidaasoo kale meeshaa intii laga abuuray iyo xadhig lama sitaa noqonaya nag ah. Qaar baa maarata muxuu ahay iska jilicsan oo hayinan la yinan ahoo maarata muxuu ahay aad iska raranaysa meelaha jiljilicda san baa laga abuuray jilas yaa laga abuuray. Qaar dabeecadu waa iska dhexdhexaysa, waa meel waxoogaa maaragtay inaadna waadkay aadna u jilicsanayn yaa laga abuuray. Xagga markii lagu saleeyo bini aadamka gabowgiisa naftigiisa way noqon kartaayo. Dadka qaar ka mida iyagoon meelba gaarin bay hurush dhahayaan,
waa iska gaboobaya, qaarna waxoogaa waa dugdugaya, labadii nin waa isku da, labadii qof ee dumarka waa isku da, qofna waa adag yahay oo waa socdaayo, waa kan maaragtay maxamaa adeeganaya, qofna fadhigaa loogu soo adeegaya, garbaha in la qabto maahane ma kacayo, waana isku da, isku degna waa ku dhasheen. qayb bay ka qaadanaysaa meel maaragtay muxuu ahaaye, haddii xambusha laga abuuro xambushka unbaad noqonaysaa, xaglaha unbaa biyo kaa gelayaan, meel adag haddii lagaa abuureen nag nagiigan baad noqonaysaa, nagiigan yaad noqonaysaa. Dayib, xagga biyaha carada lagu qooshay markii aadan la abuurayay markii, iyo biyaha lagu qasay haddii la fiiriyana, biyaha saddex qaybood bay ka koobnaayeen, biyo macaan iyo biyo kharaar iyo biyo dhanaan bay ahay, saddexdaa biyay ahay, saddexdii biyayana saddexdaa dabeecana bini aadamka way ka muuqata, saddexda dabeeco bini aadamka waa laga helayaa, bini aadamka way ka muuqanaysaa. Dayib, ilaah waa lihiidin abuuray min tiinin dhoobo idinka abuuray buu ilaah subxaana wa tacaala, uma qadaa waa xukumayo ajalan madal, ajashani waxa waaye waa min alwilaadati ila almowt, markuu qofku dhasho laga bilaabo ilaa uu ka geeriyoonayo, uma qadaa ajala wa ajalun madal musaman oo la cayimeena cindahu eba agtiisa ay ku sugan tahay fi looxi lmaxfuud, middanna waxa waaye oo middii barzakha ahayd, middii barzakha ahayd weeye tanna, uma antum idinka tamtaruuna waad shakinaysaan, xaqaasaad shakinaysaan ama allaabaad shaki ka qabtiin, weeba alladii allihii weeye khalaqa uumay kum idinka bini aadamka min tiinin, oo abuukum aadam oo abulbashara wuxuu ka uumay oo ka abuuray min tiinin dhoobo, uma qadaa waa xukumay alle ajalan madal buu xukumayo, min alwilaadati dhalmo ila almowti geeri laga gaaro, wa waa ajalun madal iyo muddana musama la cayimayna, kaa'inatun cindahu eba agtiisay ku sugan tahayoo barzakhana waa lagu sheegay, uma antum idinka ayuha albashar tamtaruuna waa shakinaysaan, wa huwa eebbe allaahu allaha macbuudka awey fi samaawaati reer gudahood buu macbuud lagu caabudan yahay, wa fi lardi dhulalka dhexdooda macbuud lagu caabudan yahay, yaclamu wogsoon yahay sirrakum waxaad qarsataan, iyo wajahrakum waxaad la dhawaaqdaan, wa yaclamu wuxuu ogsoon yahay maa taksibuuna waxa aad kasmanaysaan, idilkiisoo dhan buu eebbe ogsoon yahay. ilaahay waa allaha sama lagu caabudo oo lagu caabudo muxuu aha dhulka lagu caabudo, wa huwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaah. dad baa maaragtay fahmigii intuu ka lumay ee aayadda si khaldan ma u tafsiiraanoo waxay dhahay ilaah meel walba wuu jooga, samadana waa jooga, ardadana waa jooga, sidaa ma aha, waa allaha sama lagu caabudo, ardan lagu caabudo, dhulkana lagu caabudo, aayaddana macnahaasay tilmaamaysaa, wa huwa eebbe allaahu allaha macbuudka a weeye ee lagu caabuda fi samaawaati cirar gudahood wa fi lardi dhulalka gudahooda, yaclamu weeba wuu ogsoon yahay sirrakum waxaad qarsanaysaan, iyo wajahrakum buu ogsoon yahay, wa yaclamu wuxuu ogsoon yahay eebbe maa taksibuuna wax alla waxaad kasbanaysaanna wuu ogsoon yahay, wax alla wixii aad kasbaysaanoo min khayrin aw sharrina min ribxin aw ra'si maalina wuu ogsoon yahay ilaah subxaanahu wa tacaala, marka wuxuuna ku og yahay cilmigiisa muxiidka ee wax walbaba koobay, ina allaha qad axaata bikulli shayin cilman buu ka og yahay, laa yakfa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, wax ilaahay ka qarsoomaya haba yaraatee ma jiro, wamaa taatiihim uma timaado min aayatin ahlumaka aayadii uma timaado mucjiza, oo min aayaati rabbihim rabbigood mucjizooyinkiisa ka mida, ilaa kaanuu waxay ahaayeen canhaa aayadda ahlumaka mucridiina kuwa ka jeedsada, hadday mucjiza timaado way ka jeedsan jireen, waana turufatoore iyo been bay odhan jireen, faqad waxaa dhaba kadabuu inay beeniyeen bilxaqi xaqii bay beeniyeen, lamaa goortii jaa'ahum uu yimid, fasawfa dib dambe hadda kadib uu yaatiihim uu imanayaa, ambaa'u maa shay warkiisa iyo jazihiisu kaanu ay ahaadeenoo bihi shaygaas yastahzi'uuna kuwa ku jeesteesa, xaqii lagu jeesteesayey iyo rasuulkii lagu jeesteesayey iyo mu'miniintii la xaqiri jiray, ciqaabkii ka dhashay baa uu imaan oo lagu abaalmarin doonaa, kaasaa lagu abaalmarin buu leeyahay eebbe subxaana wa tacaala. wamaa taatiihim uma timaado ahlu maka loo jeedaaya, ilna suuraddu waa maki, min aayatin mucjizad uma timaado min aayaati rabbihim rabbigood aayaadkiisa ka mida,
ilaa kaanu waxay ahaadeen canha aayaadka mucridiina kuwa ka jeedsaday ahaayeen faqad waxaa dhaba kadabu inay beeniyeen bilxaqi xaqii bay beeniyeen lamaa goortii jaa'ahum uu yimid fasawfa hadda kadibu yaatiihim uu iman doonaa ambaa'u maa shay khabarkiisa uu iman doona ciqaabkiisa kaanuu ay ahaadeen bihi maaga shayga yastahziuna kuwii ku jeeseesa jazaa istihzaa'in baa u iman doona alam yarow ma oga miya kam in fara badan inaan ahlakna aan rognayo min qablihim ahlu maka ka horreeyeyo min qarnin ummada ah kuwaasoo makannaahum annu siinay fil ardi dhulka dhexdiisa maashay lam numakin anaan siinin lakum idinka ahlu maka anaan siinin waarsalnaa waan dirnay wixii la siiyey ka mid tahay assamaaa cirkii baan dirnay calayhim dushooda midraaran ayada oo dararsan wajacalnaa waan yeelay alanhaara wabiyaalihiina tajrii mid dareeraysa min taxtii moostooda fa ahlaknaahum waanu halaagnay bidunuubihim ma aha dulmi uu ilaahay u geystay ma aha fa ahlaknaahum waanu halaagnay bidunuubihim dembiyaalahooda wa anshaanaa waan dhalinayo min bacdihim iyaga gadaashooda qarnan ummado aakhariina oo kalaanu dhalinay wuxuu leeyahay alla subxaanahu wa tacaala miyaysan ahlu maka ogeyn inaanu iyaga hortood halaagnay ummado ka horreeyey in la halaagay qowmu nuux aawe qoladii ree caad aawe ree thamuud aawe ree shucayb aawe qowmu luud aawe fircoon iyo ardaashiisii aawe inaanu halaagnay dad iyaga ka horreeyo ummado ah kuwaasoo weliba awood ballaadhan aan siinay oo xagga maaragtay muxuu ahay hadday quwatuljismi tahay ama quwatu haddii ay tahay xagga xoolaha iyo maalka hadday tahay kuwa ka xoog badan oo ka awood badan oo ka soo ka wax soo saar badan kuwaasaanu halaagnu yihi illah subxaanahu wa tacaala dhulkana aanu siinay waxaanaan iyaga siinin awoodda ilaahay siiyey dhulka wax kaga soo saarayeen kuwani ma lah kuwani ma heli karaan kuwii nooca ahaa markay gardarro la yimaadeen ay gaabiyeen gafeen baa la halaagayoo dembigoodii baana loo cuskaday oo lagu halaagay qodobka lagu halaagay ee loo cuskaday muxuu ahaa bidunuubihim dembiyaalkoodii yaa loo cuskaday sidaasaa lagu halaagay buu yidhi ilaah ma aha dulmi xaggeeba ka yimid ummado kalaa la abuuray oo iyaga ka dambeeyey iyagana waa la xaaqayoo waa la dabar gooyey alam yarow ma oga miya ka min fara badan inaan ahlakna halaagnay oo rognay min qablihim ahlu maka hortoodoo min qarnin ummada ah kuwaasoo makannaahum aanu siinay fil ardi dhulka dhexdiisa maa shay aan siinay lam numakin anaan siinin lakum idinka carabta ah wa arsalnaa waan dirnay assamaaa cirkii calayhim dushooda midraaran ayada oo dararsan oo isdaba joogto mutataabica kaasaa la siiyeyoo dushooda lagu diray samadii markaasaa jiilaal iyo xagaa iyo dhib aan la arkaynine waa un maaratay muxuu ahaa naxariis iyo barwaaqo taagan wajacalnaa waan yeelay alanhaara wabiyaalihiina tajri miday soconayso min taxti moostooda wabiyaalihii baa iska qulqulah waa kii fircoon ku faanaye alaysa lii mulku misra wahaadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruuna wakiila ee ku faanaay kuwii baa la yeelay markay qooqeen oy kibreen amar diiddo sameeyeen xuduuddii ilaahay u xariiqeen ay ka gudbeen baan fa ahlaknaahum yaan rognay bidunuubihim dembiyaalahoodaan ku rognay wa anshanaa waxaan dhalinay min bacdihim iyaga dabadoodna qarnan baan dhalinay aakhariina oo kale wa in tatawallaw yastabdil qowman gayrakum uma laa yakuunu amhaalakum wey walow nazalnaa haddaan dejin lahayn calayhim ahlu maka korkooda kitaaban kitaab kitaabkaasoo fii qirtaasin xaashiya dhexdood ku jira oo xaashiya dhexdood ku qoran oo falamasuuhu ay taabtaan biaydiihim gacmahooda ay ku taabtaan laqaala aladiina wixii waxay odhan lahayen kafaruu xaqa diiday in haadaa kani ma aha ilaa sixrun falfal maahane mubiinun oo cadmaa wax kale ba inay yidhaah yacnii waxay ilaah nooga warramaya isagaa abuuray oo addoommada yaqaan nimankaa maadax adaygooda iyo mujrimnimadooda baa waxay leeyihiin kitaabkii bay taabteen waa qoran yahay sidan u qoran yahay xaashiyihii waa kuwan wixuu ku qornaa waa kan saa hadday gacmahooda ugu taabtaan waxay leeyi waa falfal waxaan wax jiraba ma saasay odhanayaan buu yidhi illah subxaanahu wa tacaala
وقالوا وحي يرهن لولا أنزل محل ودجين واي عليه رسولك كركيس ملك فيكون معه نذيرة ملك لدقية أو ماشو جاني عرب دقبة ملا لماشو استاقب لجوك سدا ومركو النبي يقول أيها الناس اتقوا الله الله كعب سدا وحنا رسولك إلهي إلهي صدر إني رسول الله إليكم جميعا مركو يلاهو صدق محمد وهو رسول من عند الله يلاهو ما الله الدرو أو سأغ الرمية. قال تعالى بوحير ولو أنزلنا هدان دجين لهين ملكا ملك لقضي الأمر أمر كبوال الحكم الهايو ثم لا ينظرون مبل سوينبا ملك هدين لسود دجيو ملك عيار إيا محمد الحيس ما سود دجيه وحو أسود دجا ملك إن دتك أورغو جبريل هدين لسود دجين لها قبي قد أبو أورغي لها با. مركا سيدا خير با أقومتشرو لكن ما وقرنا يا سيداس ما قرنا يا waxay ogihiin maaha haday ogaan lahayeen maba ay dhahayn malag ma la soo diro ee bashar iyo binaadan oo fahmi karno oo af garanayno oo aan maarti muxuu ahaay is garanayno dadkaana la soo diray odan lahayeen walaw nazalna hadan dajin lahayn alayka dushada ayuha rasuulul kariim kitaban kitab hadan kugu soo dajin lahay kitabkaas oo fi qirtaasin xaashiyo gudahooda qirtaas أو فلما سوه أي كتاب تانه أو قرطاس كي كتاب كي بأيديهم كتاب سيدي سوا مكتوب وح قرن وح قرن محولك قرنيها كتابا في قرطاس حاشي دعوت قرن فلما سوه دينا أي كتاب تان بأيديهم لقال الذين وحي وحيران الله كفروا حق ديدي إن هذا ما هذا كلمه هانينو إلا سحر فلفل مبين عد ما هانه وقالوا وحي إليه لولا أنزل محل ود الجنوى عليه رسولك كركيسا ملك محل ود الجنوى اقتراحات كوذي فرها بدنا ويكون معه نذيرة مر وحي إليه ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق اقتراح عيد أسكبضا بيسمينيين لو أنزلنا وحي إليه أبا ولو أنزلنا هدان دجل لهم ملكا ملك لقضي الأمر أمر كبوال الحكومة ويسكد ما الله ثم لا ينظرون مبل السجين باء ولو جعلنا هدان كيالين هو الرسول ملكا هدان كدق لهين لجعلنا وحا كيالين هو الرسول ملكا رجولا قف بشر وبني آذان ورقا كدق لهين ولا لبسنا وانديه قلين لهين واسكا خلدنا عليهم دشوضا ما يلبسون وحا اسكا خلدين بارانون كدق قلين لهين بوير الله سبحانه وتعالى هدي أي دعي لهيد بالرسول إلا صادر ملكا رسول ملك إلا صادره رسول كان ملكا هذه الله صادر مسور تودو إني رسول ملك نمديسي إنه رسول إنتو أقول نقضى كفا إيديستان بل هذا أركان ويوضا بغبغتين أيام سورة إلهي كو أبو رهدو أقوي مادو أولا لمن أيام نبي قل الله جرب جبريل كو أركي سورة إلهي كو أبو ري وكي الله جرب مير دبالمي نبي عليه الصلاة والسلام marka hadii malaga la soo diri laha suura bini aadan baa lagu soo diri laha suura bini aadan markii lagu soo dirana waxay oran lahaayeen anagu malag baan codsanay oo bashar bini aadan ma na codsan waxaadey baa noo soo dirtayna waqf bini aadana halaagooda yey maarta hoggaanka u soo dhufan lahay walaw jacalna hadaan yeeli lahayn uu rasuulka malakan hadaan ka dhigi lahayn malag la jacalna waan ka dhigi lahayno huwa malagaasa rajulan qof bini aadan iyo suuradiisa ka dhigi lahayn halka waxaad garan kartaa waligeed inuusan ilaah dirin qof dumara oo rasuul aan laga dhigin malaa'igta maba ku jiraba allah yastafi min al malaa'ikati rusula wa min an nas malaa'igta rususha ilaahay ka doortay waa wada rag iyo dhamaanteed bini aadam kara waxaan rag ahayn ilaahay muuna ka dhigin nabi iyo rasuul midna laga ma dhigin wala labasna wan dhig galin lahayn khalatna alayhim iyagaan iskaga dari lahayn ما يلبسون وحي يوغب مركي هوري اسكو خلدين اي حق اسكو خلدين كاسا يغان لو لغا خلد لهايو لغا ديه قلين لها وملك وانا سورة بني آذن لكن وملك تسا لغا يا مارتي لغا ديه قلين لها ولقد وحدة با استهزية إن لغو جاشتيا سيبي رسول رسول من قبل كاديغا كاهوري سيئوها رسول الكريم فحاق وحد دقي حلا وحدك بالذين كوي سخروا جسسي أنبياء إلهي كجسسي وحا كدك ما
استهزاء جزيسي وكانوا هذين به ما يستهزئوا كي يستهزئوا قل سيروا صعدة في الأرض للك قديه سكو الصعدة ثم انظروا في ريا كيف سيدي كان وهذه عاقبة المكذبين كوي بيني حق عرب دنبيت كودي سي نغطي ولقد وحا هبالا استهزئ إن لو عيارو لو جاستهزئ برسول من قبل كاديك هرتا كما استهزئوك قومك سي هذيك بكو عيارين كو جاستهزئ با لو جاستهزئ يتيم أبي طالب متى أصبح نبيا ورسولا قرمون نغضي فعيار فحق واحد بالذين الذين وحي سخروا كجس جاسي منهم من الرسل الرسوس كجس جاسي ما عقابك كذا شيء عقابك كانوا يا هذين به ما عقابك يستهزئون يعني جزاء ما كانوا يستهزئون استزودي جزيه سيبا كردعي عي قل واحد ترى أيها رسول الكريم سيروا بل صعد أهل مكة في الأرض بل للك كصعد حقني يمن هدي لآذه وماشي لوها لاقي حقاف لتقه ماشي لوها لريع عدوة دين عن يمارت ما أربي حقا هدي لتقه وماشي رأس بل لقوها لاقيه دين عن هدي لوك عيوه هاي حجري وحدود يمن إيوه مارت سعودي قد حضوه وماشي رأس مود لقوها لاقي حقا إيوه هدي لتقه شام هدي لتقنا ومشي لغو هلاغي قوم الشعيب يا قوم اللوط مشي لغو هلاغي ويان سيروا صعدة في الأرض سير اعتبار وتفكر وتعقل بالله سعنية ثم انظروا في ريو كيف سيدي كان وهذا عاقبة المكذبين كوي حق بيني عرب دنبيت دو سي نغط قل واحد ترى هذا أيها الرسول الكريم لمن أحد كيبا إسكالي ما في السماوات عرى الروح كسوغان وما والأرض للك وحا كسوغان هذيك جوابان الحمد لله وجواب وين سوما قل وحا ترى لله إبا يا إسكالي كتب وقري إبا على نفسه نفتيسا علي يدا أهي مطهرة مقدسة أكور كيدوح كلغي الرحمة نحريس أدو ماذا إنو نحريس مركز نحريس تيسو أي كهر ريسي قضب كيسي عرديس أي كهر ريسي وحجر إبا ليجمعنكم إبوا إذن كل من دونا إلى يوم القيامة ما لنت قيامة ليس كل من يا لا ريب وحشكي أنا فيه قيامة لحظة ما أهان نول بيسق وقاون وقند القبا أو كبلاء ومنصب يدرج من أودن بإلهي وجهي سيمن دونا مركز سؤاله لويدين دونا سؤاله كاس لويدين والوحة ترى لمن قف كيب وسقنا ذي ما في السماوات عرركا وحد حدود ذو كجري والأرض للك ملكا وخلقا وعبيدا وتصرفا يا إسكالي والأرض للك قل وحاتر أيها رسول الكريم وجواب وين لله يبا إسكالي مرر كبركو أن يجا جوابه وحي لي إله يبا إسكالي ماشي يجا كمين جواب وحاتر لله يبا إسكالي كتب وقري الله سي على نفسه نفتي سدشهد الرحمة حريسك قري لولا رحمة الله وعطفه هدي إله نحريستي سللايهي لما عاش أحد على ظهر الله على ظهر الأرض لول كان دبر كيسا حتكون نوران لها مجيرو وحلقو سمين ايوه لكن إله نحريستي سا يحلم كيسا تلقات كيسا لقون نوليهي ليجمعنكم إبوا إذن سوكل من دونا لامت وقسم لو عزتي وجلالي ليجمعنكم وإذن كل من دونا إب إلى يوم القيامة بل إذن سوكحين دونا لإذن سوكل من دونا قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم لا ريب وحشك فيه قيامة دحذيذكم السغنان الذين هدوا وحي خسروا أنفسهم نفتوا ذا خساري بالكفر والشرك والنفاق والمعاصي كخساري فهم إياغوا لا يؤمنون الرومين بمايان قيامة حتى الرومين الذين وحي خسروا أنفسهم نفتوا ذا خساري فهم لا يؤمنون القيامة قيامة مر ميسنا سي إمارة محمد سيدة حيوان كي ميلاه سيغتاك تغييه بيكور كوضا كدعي دونتا مركا وحا لوغن الدين دورا قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهلهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين كاسا لوغن دواقي دونا والله أعلم.